كان جرايد وقبلناي وحويا يعني أرين وين أو علوس أو درة تكدعي كيرلكا أما قبلكا سومالي إثيوبيا دتك هالكم فردي أنا وحويا يعني واي ككوبينيين دت إثيوبيا أنا وجاري دي إثيوبيا ككمدة أو بلوين تدير كمدة ودت كانوا أودياشو دي مدحدودي طلبات وحنو عمبارين نادير كاس oo aanu fariin u direynaa dawladda federaalka Itoobiya ee aanu leenahay dawladda federaalka Itoobiya arrinka waa inay si degdeg ah ay wax uga qabataa nimanka dilkaasi geeyay waa niman Liu Bliss leeyahay Liu Bliss kuna imka wuxuu ka kooban yahay Kiore Cabdi Ilay sameeyay iyo ONLF oo ku biirtay Kiore Cabdi Ilay sameeyay iyo ONLF oo ku biirtay taa macnaheedu waxa weeye waa reer gaar ah reerkaasi halkaasi waxa dilka uga geysteen haday u turayaan dadka maatada ee abaartu hayso way dadkoodiin way u turi lahaayeen laakiin dadanu tuleen weeyaan in dadka gacanta ka gadan laysay ilaahay waxaan u weydiineynaa in sanad uu ka waraabiyo adduunyadu waa maalmo waxaan ilaahay weydiineynaa in ilaahay dadkii ka geeriyoodeen beelweynta direed iyo gaar ahaan meeshii gaarka ahayd ee madalugay ka soo jeedeen dhamaantood waxaan u dareynaa daxsi taasi waan uga dareynaa halkan iyagana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu maalinta jimcaha ee rawdaanta lagu jiro jannadii ka waraabiyo taasi waa tii taxsiyaha waanu ka taxsiinaa aadna waanu waxaanu waan ku damqanaynaa runtii sidaa professorku sheegay odayaasha halka isku yimid xaalad abuur maaha oo yacni cid gaar ah u sunan ma jir cadaalad darada meesha ka dhacday inuunba dadka dhibaysa kala qayb qaybina sumadu looma kala yeelayo kolba cadaalad darada meesha ka jirso unba la abaaraya halkaa waxaanu aragnaa cadaalad darada ka dhacday caatiib ka dhacay dadka waxa lagu laayayna waxa weeye runtii xuquuq ay doonayeen oo ay u lahaayeen deegaan ahaan iyo dalasho ahaanba oo ay ka tirsadeen dowlad deegaanka Somali State oo ahayd in lagu xaliyo dowladnimo iyo Soomaalinimo lagu xaliyo ahayd ayaa runtii xaqoogii lagu xasuuqay gacan ka gardanay way laysay runtii inta ay awoodda dowladda Soomaaliya gacan gaar ku jirtana saasun bay ahaanaysa anagoo ka murugaysan arrinta ka dhacday deegaanka Hilalka Shanaad gaar ahaan degmada Awbare qabalaha Xajiin arrintaasi dadka shacabka lagu xasuuqay ee Soomaan ee ku jira bishii Ramadaan ee barakeysan arrintaasi warwar badan iyo naxdin badan iyo aad bay noo damaday Mustafa Alshar inay dhibta xalisay hayde inay shacabka xasuuqdo ma ahay kuwa xasuuqayna waxaan leeyahay awal ba dhinac kel dhinac bay ahaayeenoo Liyu boolisku dhinac reer quray ahaayeen iminkana waxa lagu daray markii dambe dhinac isla qayb kaloo dhinacii oo magac reer sheegana soo oo la faayaa lagu daray waxaan leeyahay kuwaasi ma matali karaan ummadda dhexdhexaadna uma noqon karaan ee waxa loo baahan yahay ummadda deegaanka degan inay ka wada dhex muuqato oo dad cusub oo dadka matalo oo u turo oo dhibtooda damqa ayaa loo baahan yahay in lagu dhex daro dadka gacanta ka xaqdaran dishay yarbadaanta la laayay marka ugu horeysa ilaahay waxaan uga baryaynaa gacanka xaqdaran baadishay inuu jannada al-firdaws ka waraabiyo oo hoygooda ka dhigo marka xiga waxaan ka taxsiyeeynayaa dadkii ay ka dhasheen beesha dir madaluu dir qoysaskii iyo qaraabadii ayaan ka taxsiyeeynayaa waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq ah lahayd in ka siiyo iyo awl khayr qaba taa waxaan u dhaafayaa dadka waxa laayay dad direysita oo direys dowladeed sita oo Liyu Bliss ah iyo ONLF ku biirtay ayaa dad aan hubaysnayn rasaas mariyay oo xasuuqay waxay keentay xanuun aad u fara badan iyo murugo bay ku beertay oo nagu beertay waxaan leeyahay marka ugu horeysa dowladda federaalka
وأين يفرجلين كسماء يسوع فرجلين تي كسماء ينسنا وحوجوا رئيسا إن عيدا كاسيدا وودني هلا جا قادو إيريد هذان دكان كا أي شوكان لقى قادين أو أنا دكان كا لقى قادين أو أنا عيدا لقو بدلين فدرال أو سيشوكا مشكلة دي هل كي بيتالا دكي دكا لاييني ولي إيريد يدلكي شوكانا أو نبتقولي كاسيدا عدنا ووحان شير كارين وعقلك بيش جارسو مركو روحان لاي إنا لله وإنا إليه راجعون وحن تعسي تيرين لو دريا ضدكي مساكين تها كو لقول لاي قعانتك قردنا ناي كل لايسي قبلها حجين هو سيمادة دقمدة أو برا سمري إيمان الله هيدك السيو إن أهل كودي أقرب دودي يب دمان مدلو در يدر دمان تيبو حلا هاي سمري إيمان الله هيدك السيو إن وحن راعينا يا ضدك بلي آدم كي أفكاره ويلان كرا وحنا وعطسان كرا لكن دولة مركا مرول بهالك ماشاء جوكتها وحل الدنيا هنا يسي ويوجت لسه حل كجرو إن لوجت ليه يلو بهي and دولة ده أفضل هالك وحل هاي ده كام ساكن تاي ماشاء اللي يقول لا يسي ده وجود أقصى بدن دولة دوينه وسفر جلسة ويسي ده وجود أقصى بدن أي حل وجود وهاشا دولة ده كان كصومالي ده يتوبينه وحل هاي مصطفى الشريد المديد بلا يضو رجي سيدا بدن وقالوا ليني ظلمي نكي يديك كهو الرئي بلا يد ما انتنا وحايا موغضينا ضدك ظلمي كود غاقس كدا ضد كنا هكوسي نادان انت اضحال هلا يسا حبد دا هريدين حبد انت اضحال هلا يسان لهي دمان تيا بلوين تدريت وحنولين هاي عذير ولي بقولين هاي وارنت تحل هلا إنسان حبده جوجيا حدا سدال ليلين ده وحمان دون تايو فراي كبحيسان